waa muqaal ku qotoma ama ku saabsan koonfurta Afrika, gaar ahaan dalka ku caanka ah biyo-dhacyada iyo durjoogta iyo sidoo kale goobaha dabiiciga. Waa muqaal sahminaya xogaha ugu mudan ee laga sheegi karo dalka Zambia. Dalka Zambia ama Jamhuuriyadda Zambia waa dal xiran oo aan bad lahayn, isla markaana dhaca bartamaha koonfurta qaaradda Afrika, waxaana la daris ah ilaa 8 dal. Zambia waa dalka 17aad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika, wuxuuna ku fadhiyaa badka badan 700,000 kilomitir isku wareega. Xadka Zambia iyo Zimbabwe waxaa dhacda harada Kariba oo ah harada ugu weyn ee bini'aadamku sameeyay, wuxuuna biyaheeda ku fidsan yahay badka badan 5,000 kilomitir isku wareega. Sidoo kale Zambia waxay dalalka Tanzania, Burundi iyo DR Congo la wadaagtaa harada Tanganyika oo ah harada labaad ee biyaha freshka ee ugu weyn caalamka marka la eego mugga biyaha. Dalkan intiisa badan waa mid dhaca dhul sareeya, waxaana laga helaa buuro iyo taagag badan. Halka ugu sareysa ee dhulka dalkaana waxaa lagu magacaabaa Mavinga. Dalkan waa mid ka mid ah dalalka Afrika ee duurjoogta ku qaniga ah, waxaana laga helaa 20 goobood oo ah beero qaran ama seerooyin xayawaanka u gaar ah. Waxaana xayawaanka qaran ee dalkan ah gorgorka loo yaqaano African Fish Eagle, wuxuuna xitaa ka muuqdaa calanka dalkan. Dhulka Zambia waxaa qarnigii 20aad gaareen dadka Shona, kadibna waxaa dhulkan gaar ahaan dhanka koonfureed ka talisay boqortooyadii Mutaba oo la aasaasay bilowgii qarnigii 13aad. Qarnigii 16aad waxaa dhulka maanta la yiraahdo Zambia soo gaareen dad ka yimid dhanka boqortooyooyinkii Luba iyo Lunda oo ka talinayeen dhulka Kongada weyn ama DR Congo. Dadka yimid Zambia ee ka socday dhanka boqortooyooyinkii Luba iyo Lunda waxay ka aasaaseen dhowr boqortooyo oo yaryar. Qarnigii 18aad waxaa dhulka Zambia gaareen sahmiyaal reer Yuruba oo Portugiis ah, sidoo kale 1811-kii waxaa dhulkan gaaray sahmiye British ah oo daaci Kristaan ahaa, laguna magacaabayay David Livingstone. Haddaba 1889-kii Ingiriiska ayaa la wareegay Northern Rhodesia, oo ah magacii Zambia loo aqoon jiray waagii gumaysiga. Ingiriisku wuxuu go'aansaday inuu dhulkan si dadban u maamulo, laakiin go'aankaasi wuxuu beddelay ama ka laabtay dhammaadkii 20aad qarnigii 20aad, kadib markii dhulkan laga daaqaday koobarka isla markaana la bilaabay in loo tartamo. 1903-dii ayuu Ingiriisku sameeyay Federation of Rhodesia and Iceland oo uu ku mideeyay Northern Rhodesia oo maanta Zambia ah, Southern Rhodesia oo maanta Zimbabwe ah, iyo Nyasaland oo maanta ah dalka Malawi. 1906-kii Kenneth Kaunda ayaa aasaasay xisbiga UNIB si uu ugu ololeeyo sidii meesha looga saari lahaa federationka uu Ingiriisku sameystay isla markaana xornimo loo gaari lahaa. Haddaba 1903-dii ayaa federationka meesha laga saaray, waxaana 1904-tii madaxbanaanideeda heshay Northern Rhodesia ama Zambia. Waxaa madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Zambia noqday Kenneth Kaunda, wuxuuna dalkan ka badbaaday dagaaladii sokeeye ee lugaha la galeen dalal badan oo Afrikaan ah kadib markii ay ka madax banaanaadeen gumaystaha. Kenneth Kaunda wuxuu xilka si nabdoon uga degay 1991-kii. Sanadkaas ayaana la ansixiyay dastuur ogolaanaya in uu dalku yeesho xisbiyo badan. Dalkan wuxuu ka kooban yahay ilaa 10 gobol, waxaana ugu muhiimsan gobolada dalkan gobolada Koppelveld iyo Lusaka oo ay ku nool yihiin inta badan dadka dalkan, gaar ahaan kuwa magaalooyinka ku nool. Lusaka waa gobol ka mid ah gobolada dalkan, sidoo kalena waxaa dhacda caasimada dalkan ee iyadana la yiraahdo Lusaka. Magaalada Lusaka waa midda ugu weyn dalkan, waxaana ku nool dad ku dhow ilaa 3 milyan, waxayna magaaladan isku xirtaa 4 waddo ee highway-ga ee dalkan, kuwaasoo kala aadaan bariga, galbeedka, waqooyiga iyo koonfurta. Magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalkaana waxaa ka mid ah Kitwe, Chipata, Indola iyo Kabwe. Waxaa xusid mudan in magaalada Indola ee dhacda gobolka muhiimka ee Koppelveld in dhowaan ay ciidamo boolis ah tageen masaajid ay Soomaalidu ku tukanaysay salaada Jimcaha iyo xaafad ay deganaayeen, kadibna ay soo qabteen boqolaal Soomaali ah, balse saacado kadib waa la sii daayay intooda badan sida ay jaaliyadda u sheegtay warbaahinta. Dalkan Soomaalidu waxay tageen 6 dameeyadii, waxayna maanta ku leeyihiin shirkado badan, waxaana Soomaalida lagu tiriyaa ajaanibta sida weyn uga shaqaysata dhanka gaadiidka ama transportationka.
waxaana sidoo kale xusid mudan in jaaliyadda ama ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan in siiska wax u qabsahay dib ugu dhiseen safaaradda Soomaaliya ee dalkan. Tirada dadka Zambia waa ilaa 17 milyan oo ruux oo intooda badan haystaan diinta Kristaanka, waxaana ku nool Zambia ilaa 72 koox oo qoomiyadeed oo intooda badan ku hadla luqadda Bantuga. Kooxda qoomiyadeed ugu ballaaranna waxaa lagu magacaabaa Pemba. Luqadda ofishaalka ama rasmiga ah ee dalkan waa luqadda Ingiriiska, waxaana jiraan ilaa 72 luqad oo wadaniya oo ay ku hadlaan dadka dalkan, waxaana ugu tuweyn luqadaha Pemba iyo Inyacha. Badi dadka Zambia waa dad sabool ah, qoysaskuna waxay haystaan caruur badan oo ay masruufaan, waxaana kaalin weyn qoysaska dalkan kaga jirta hooyada oo u soo shaqeysa caruurta. Dadka dalkana waxay qaabab kala duwan cunto uga sameystaan galeyda, waxaana cuntooyinka dalkan laga cuno ka mid ah cuntada Nshima. Tirada dadka dalkan marba marka ka sii dambeysa waa ay sii kordheysa, lixdii caruurana mid ka mid ah ayaan dhammaysan waxbarashada aasaasiga, marka la eego tuulooyinkana lixdii caruura laba ayaan dhammaysan dugsiga hoose. Boqolkiiba lixdan oo dadka qaangaarka ah ee dalkan ayaana wax qori karaan waxna aqrin karaan. Dabcan waa dal dhaca qaaradda Afrika oo ah qaaradda ugu da'da yar marka la eego celceliska da'da dadkeeda, waxayna Zambia ka mid tahay dalalka ugu dhalinta yar caalamka, oo waa dalka shanaad ee ugu da'da yar caalamka marka la eego da'da dadka Zambia. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa Zambian kwacha. Dhaqaalaha dalkana waxaa inta badan dhaqaajiyaan dhanka macdan qodidda, wax soo saarka beeraha, kalluumeysiga iyo dalxiiska, waxaana xusid mudan inuu dalkan yahay midka labaad ee koobarka ugu badan laga soo saaro marka Afrika la eego, waxaana ka horeeya oo keliya dalka DR Congo. 2010-kii Bangiga Adduunka wuxuu Zambia ku daray dalalka sida degdega u sameeyay dib u habaynta dhaqaale, waxaana caasimada dalkan ee Lusaka ku taala xarunta ururka COMESA. Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalka ku mideysan suuqa bariga iyo koonfurta Afrika ama COMESA, waxayna ku biirtay 2018-kii. Magaca dalka Zambia wuxuu ka yimid wabiga Zambezi oo loo arko wabiga afraad ee ugu dheer qaaradda Afrika, wuxuuna inta badan maraa wabigan dalka Zambia, laakiin sidoo kale waxaa jiraan dalal uu maro sida Angola, Namibia, Botswana, Zimbabwe iyo Mozambik, waxaana xusid mudan inuu wabigan kulmiyo Zambia, Botswana, Namibia iyo Zimbabwe. Waa wabiga ugu dheer ee Afrika marka la eego wabiyada ku dhamaada ama biyuhoodu ku shumaan badweynta India. Muuqaalada dabiiciga ee wabigan leeyahayna waxaa ka mid ah biyadhacyada caanka ee la yiraahdo Victoria. Waa mid ka mid ah biyadhacyada ugu waaweyn caalamka, waxaana wada leh oo ay dhacaan Zambia iyo Zimbabwe. Waa goobta keliya ee Zambia dhacda ee ku jirta liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Yurubiyankii ugu horeeyay ee arkay wuxuu ahaa David Livingstone, ka aan muuqaalka bilowgiisa ku soo xusnay. Wuxuu biyadhacyadan arkay 1855-tii, kadibna wuxuu u bixiyay magaca ay dunida u taqaano ee ah Victoria. Laakiin marka la eego dadka dalkan waxay biyadhacyadan u yaqaanaan Mosiyo Tunya, oo macna ahaan ah qiica unkada.